qabaan marka adduunyo godoon abaar lama tuuga la yiri dadkiiba xaaraanta haddee banaanka inta la soo istaageen waa ganacsadnaa le aya ganacsi aya ganacsi aya ganacsi jaala soo gaday ilmahada xaaraan ku aruurisa waxaa leedahay cunuga biricaasi uga naqday jidkii oo roogsada mooryaana u naqday eeceed xashiish cab uu naqday qaad cun uu naqday adigaaba xaaraan siisa intuu ku toosaya cunuga toosi maayo marka hooyooyinkii aabooyinka waxaa idin leh walaalee ula ilmina xalaal u raasada ummaddii soomaaliyeed xaa cuna inay naqato horta waan ka xumahay geedkan qaadka la dhahayna ee raggii baabiiyey oo dumarkii baabiiyey oo caruurtii isku diray na ilaahay hortaa naga qabtaa leeya ummadda allah maskaxdeeda allah u soo celiyo waxaa idin leeyahay soomaali maxamedna waxaa idin leeyahay walaalayaalow arrinta xaalka washwash uu taagan yahay washwash kii madaxa soo taaga xaalihii farmaajo la shaqeyhayeen ee wadankii wadanka soomaaliyeed yacni farmaajo amba ciidan ha ahaado amba waxaa ahaaday in madaxa laga jabaayo waa ujeedin in la dilayo waad ujeedin dadkan waa dad lasoo diray xasan iyo xulufadiisa waa dad lasoo diray oo ciidamada soomaaliyeed inay burburiyaan la rabo yacni dalkii soomaaliyeed inay dib u dhigaan la rabo inay yacni soomaaliya kala geeyaan ee soomaaliya la kala qaybiye dowladaha diriska raacdo ayakaa ka shaqeyhaya runtaa idin sheegay ayaka ayaa ka shaqeyhaya marka soomaaliya ilaahay qabtaa anigu waana waaba rabaaba gumaysiga horta madaxa layska garaaco soomaaliya maara loo waayey soomaaliya meel u roon yacni abaarta iyo wacag wacan oo kanaa been barbagaanto waxaana jirin yacni dhib oo hadda loo jeedin oo dowladii farmaajo hadda markay joogto xamar waad ogadeen see u tiilay maantana xaggee la marayaa shalay waxbaan tabeyno jid baa nagala xiray cariiriyaa nagula riday isbitaaladii naagihii uur kala geyma karno ganacsi manoo furo maanta ka dheedheefo jid walba waa xiran yahay jid walba waa xiran ganacsigiina ma aadi kartiin meel dowladda ka dhawaday qarax iyo waxaad kala cabsaysi marka yacni shalay maxaad aheedeen shala maxaa aheedeen halaas warsadeen marka ummadda soomaaliyeed waxaan ku xunnahay alxamdulilaahi shukru ma dhaheena nimcada markaan aragno nimcada waan ku darsanaa oo ku kabirnaa oo waxa rabna sheegnaa maanta halaal qaylaa marka maanta xasankii loo dacoysa ilow xasan noo keen ilow xasan noo keen la dhahay waa yimide maanta maxaa lala qaylaa lix biloodaa la jooga dowlad dhammaadaad umalaysa xaalkooda maalin walba diyaarado uu sii saaran yahay maalin walba safara micno la haynin maalin walba xildhibaanyadii waxaa kaaga sii daran sacdii firinbi iyo ninka laleeya aada madoobe iyo halka kusii cigo inta meel la geystaa cilir lacagtiina iska dhurta xildhibaanyada bumooshin haddee kanana ha ka qabanina waxaa la yiri hana warkoodana ha dhegaysanina halkii iswaalana ma hadaa laga adeeji dhay geedi horta boodaysa la ugeli marka macii ku taa mac maanta lacagtooda hala goosto biri mushaar lama haya hala yiraa sidii horo hala waayo marka xildhibaanyada kuba midaan mahana dhigeen waayo maanta nin hadli karo ma jooga kalahaadaa la jooga kalahaad guddigii yacni guddoonkii baarlamaanka xasan iyo ninka waxa laleeyaa la yirahdaa iswaashin sacdiyaanta iswaawaashay oo qaaqaylisa oo caliri kusoo naqaaliri shakaadaad kusoo naqabaysan ma ujeeda gurigaada hal baabuura saan dhahay la geliyeyna lira dhowna qaraxa ku dhaca leena ido ordaysa amay timid oo saan dhahayso marka mac sokor caleeshahiya idin leeyah waa idinku fiican tahay maanta waxaa tahay siino waa idinku fiican tahay soomaaliyana allah u naxariiso soomaaliya inaa lillaahi waina ilaahi raajicuun dowladdeeda anaa idin dhahay inaa lillaahi waina ilaahi raajicuun dowlad ma taallo dowlad qabiilaysan awalba qabiil lagala sheegahaya haddana ismaaciil cumar geela uu leeyahay ana ka iriraan isku nahnay onunka reer hebalaan isku nahnay daaraadka xunke waa iska riixaynaa muuse biicoolee daaraadka xunke waa iska riixaynaa sool iyo sanaang anaa iskaloo leeyahay yacni micnaha fiiriya micnaha fiiriya ilma adeerayaalow micnaha fiiriya soomaali meesha laga soo galay fiiriya wallaahi oo bilaa tale hawiyo madaxiisa shalan maxamsiyaad hawiyo madaxiisa lagu burburiyey soddon sano soomaaliya wareer iyo tihi waxay ku jurtay hawiyo madaxiisa maantane halihii dhinacayne hawiyo madaxiisay ku burburayaan hawiyo madaxiisa ayay ku burburayaan mana isceshano mana hadalno bacdeena waxaa leenahay diyaaradan ku jirieena daaraadan jirihayna aan leenahay ilma adeerayaalow ilma adeerayaalow waxaa idin leeyahay xasan wuxuu isku ooday ismaaciil cumar galaarta yacni mididii lagu qali lahaay maanta
جعنتيس يعني جعنتيس اسكو قلاي هنتا يدي شيغيا نيكو غبرت كو درسد ما تقاني ورت نيكو غبرت كو درسد ما تقانين سومالي مي كاين عيداس ما تقانين هنتا يدي شيغيا انا قبيل قبيل اي قبيل ترى كلام اقان ابقى لي هبر غير اسكم دابا هيرانو مال ولب اس دابا تاغين مال ولب اي في شعارت اي واحد واحد دمي اي كواي ويس دابا تاغين اسماعيل مرق قوط ايو ماشي سون قشطه اسما اوغو قالوا ما سوق سكي كتور الهاي اجيبوتي يعني قص الهاي اجيبوتي بلايا وسهوي الهاي اجيبوتي دغال سكي جلي الهاي وصادق جون فرونت ايدي شيغي وصادق جون وعيري صادق جون واي الا وعلى الرهاق مركو سو وريغو سو وريغو سو وريغو انتو يمادا غوندا هادو يمادا لما لوغودو يمادا فلارتا اسكو دل الهيد ادق لي غانت اسكو ديب اسكو ديب أبغى أقدر أبغى الكلام راجع جبوتي الله أنا أرواس عنا جبوتي أصلاً أري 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 مع أستاذ يسقط مع أصلاً راح جبوتي ونقعد هنا وأركزين جبوتي أنا قد لعبت حمر الله أنا ونقال أنا جبوتي ونقاس قالوا ما قلسين أري إسوا وايدين دعنا وايدين دعنا إسماعيل أنا كان ماشى وعمل أنا وسيرك جبوتي أض مسكين أنا قبرت لقى فري هرجع رداس قاعد ماشى أم ببود أم بدع أسمع مالكي كتلي لهاي مالكي كتلي لهاي جوجش عاو كوفا ديا مالكي كتلي لهاي ما أنت جوجش كوفا ديا الحمد لله شكر رب العالمين ألين هاي جبوت ما أنت بلاي بلاي أنت أوجشي ما أنت أي أوجه رئي صارون تيدي شيء يا وعن أم هذا نيكو شالين gabadhii suku casuumay inuu u shaqeeyo jaajus u naqday inuu yaani cid rabay ma gasho adaa war gidra liira rabay ma gasho kaafira der ka dhun weyno ka wax jecel ila wax meel meesha ma dhaninta inay dhacda ka fadhiistaan ay rabaan waxa idin leeyahay marka nin jabuuti joogo oo ciise oo ciise kula ahay oo amarkaadu furi hayay oo wax walba samayay gabartina waa ka haysana muqda gabarta leelo adeeja ana hadda ku leeyahay aya lelo adejia walere sagin magay sagad salway o yar magay adarada idi sheegaya waxa idi laaya timirta la uur timirta uud timirta siwatin talal talab galu talawa timirta siwatin talal talaab galo talaa yani talaab gal xalo yir ma taqana shirbtas waxa loo yiri yani ma amsi ana diska simnay ajarna al aidid ya alimahdi in xad almadu ma shaka dan jarna al aidid aad int lama dhinac soo galshay oo dagaal qaadnay oo bixinay tinki oo talaalnay lawagadan ku dhax jirna marka waxa idin laaya ilmada rayalo waa idin la yahay waan arki doonaa marka waa idin salaamayaa ee Soomaaliyeena washwash waa xaalkeedo inta aad soo galay jimca wanaagsan ila jimca kariin ilaahay waxaan ka baraynaa dalka iyo dadka baa allah noo amaansado loos indhaha daya Soomaali ayadoona qof kala wadin qofna meel u kala geynin ayaa dowladaha diriska kala qabsanaya sidii la isku kala riix riixay oo la leeyahay in walba dowladda diriska u dusayo Kenya u dus Ethiopia u dus yaani sirta si gudbi soo gudbi maaraanta kugu dhex calaagsamo ilaahay kii kala ha kugu dhex calaagsamo Masar dowlad walba faraha ku farfarayso marka waxa idin leeyahay waxaan ka helna ayaa leena waa idin salaamayaa waxa la tixsiga buubu badan food malaayo ku gubtaa haddaad orod orod badan tahay oo is aaminin laadahay adigu waa lagu talihaa haddaad tasho weyso waa lagu talaa marka hadii Soomaali ay tasho weyso waa loo talaa amba maaraad ha noqdo amba dowlada diriska ha noqdo amba ha la isbahdilo amba xilibaayada ha ooyaano amba waxa ha waxayaano waxa idin leeyahay haddaad calooshaada ku facdahay inuu godko wuxuu yeelaa ee haddu ku gaar waa candhuufo firaq kugu siiya oo indhaha kaaga la abaara haddu ku gaari waa caasinimaynta ka qabo marka haddii nala gaari waayay dadka Soomaaliyeed diintooda yani laga duufi waayay oo wax walba nagula dayay waxaan nagula dayaya marka
إنا حوغوي أنا كيلاسكي كوركينو أو يعني سنتا نقولو سيريو وأنا حالكيني وإذن سلام يا خير إذن رجيا صومالي وحاذن لا يعني صومالي هدي جيتكي هاد قصو عطو هادين لغا قبوايو أو هاد لغا قبواي أو يعني لاسكو تشواي والله أو بلاو تلا والله يابا والله يابا إنا كاين جيبوتن كاين يوحنا كالاقا عضوتو إثيوبيا مركو عدي سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.